sidoo kale mustaqbalka ayaan ku sheegaya marka gabadha Soomaaliyeed walaasha ay haysan ku sheegaya adiga waxa filayaa mustaqbalka gabadha walaasha maalin walba lagu soo celceliyaa laakiin ma fahansanin macnaha walaasha mustaqbalka laga wado waxaan ka wadaa ama laga wadaa ama loola golleeyahay halba saaf Soomaaliga u taqaanaba السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولكن شافعي كورته سيدو كلا يوتيوب channel ka daawanaysan waa shafii كورته fadlan hadii tamar kugu horeysay soo dhaw subscribe noo saar si aad mid noqoto asxaabta halkan joogtay inta badan aad baad mahadsantiin maantiina sorry inta badan waxa hortaan waa iska mashquulsanahay channelkayga wax ma soo galiyo hawlaha kale iyo adduunka kale iska burburiya maanta waxaan raacay labana ka dhaw videoga markabina ku sii dheeraado barnaamijka ugu dambeeyay ee baraha bulshada ka socdo lagu ataagayay gabdhaha Soomaaliyeed ayaan rabaa in aan gabdhahana hal dhaho ragana aan hal dhaho insha Allah soo dhawaada barnaamijkana la garay si aad ugu hesho lana wadaaga asxaabtaada kale si ay uga faa'iideystaan ayakuna aad u mahadsantiin haddaan ugu gudbo barnaamijkayga dabcan saad ogtihiin ba waxa jiro barnaamij lagu ataagayay gabdhaha Soomaaliyeed bariyahan dambe hoos lagu dhigay sharaftooda iyo sidoo kale lagu raadinay xumaantooda sidoo kale aan aragnay rag ama dad dhan oo group oo is aruursaday oo sugu tala galay ama maanta isku aruursaday xumaan inay ka faafiyaan gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda ay ku liidaan ayagoo social media waliba qayb kamid ah u samaystay oo group ah oo samaystay bal ilaahay baan kugu dhaashay fiiriye aaladan oo Telegram loo dhaho baa loo samaystay in loo macnaha gabar Soomaaliyeed halkaas lagu xumaanteeda la keeno lagu faafiyo la isku dhaadhaafsado fiidiyaasha la isku dirdiro gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaal horta fiijognaada in mustaqbalkaagana adiga ayaa si yani meesha ku jiro laakiin waxa laga baahan yahay oo aad xasuusanaata maankaaga aad ku haysaa qalbigaaga aad ku haysaa mustaqbalkaaga in aad adiga gacnahaaga aad ku hayso labadaada gacnood inuu ku jiro adiga aad ka mas'uul tahay macnaha ma fahant marka dadku waa qaarkood waliba ragga waa waraabo ama libaxsa u taqaano hadii aad iska celiso ama aad ku soo jeesato libaxa lagama yaabo inuu kugu soo degdego baahi kasto uu ku qabo inuu kugu soo degdego uu fariisanaya wuxuu fiirinaya inta gees u jeesanaysa hada gees u jeesatay uu kugu soo haadaya uu ku cunaya laakiin hadii aad ku soo jeedo ma laga yaabo inuu ku taabto taas waxa la dhaliilayahay ragga qaarkood waxa waajib ah inaad macnaha sidaas oo kale aad isaga fiijognaato aad u soo jeedo aad ka seexan macnaha yani sidii kale mustaqbalkaaga faragelinaya ragga Soomaaliyeed waxaan leenahay walaalayaal anaga waxaan la kaga baahan yahay inaan ilaalino gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda dabcan gabdhuhu waa nala dhasheen oo walaasheen oo hooyadeen oo eedadeen oo gabadheen oo mustaqbalkan oo hooyadoona sidoo kale mustaqbalka ayaan ku sheegaya marka gabadha Soomaaliyeed walaasha ay haysan ku sheegaya adiga waxa filayaa mustaqbalka gabadha walaasha maalin walba lagu soo celceliyaa laakiin ma fahansanin macnaha walaasha mustaqbalka laga wado waxaan ka wadaa ama laga wadaa ama loola golleeyahay halba saaf Soomaaliga u taqaanaba mustaqbalka ay hayso waa midka ay bari ka maalin markay guursato ay macnaha ku aqbali lahayd ninkeeda ama qoyskeeda ama reerkeeda mustaqbal ama bari adiga aftigaagan ma rabtay gabar mustaqbalkeeda soo burburisay inaad guursatay daawanaysa hadda صح mise qalad nin walbo wuxuu rabaa gabar mustaqbalkeeda wanaagsan inuu guursado fahant sidaas awgeed waa ina ilaalisaa mustaqbalka walaasha hadii mustaqbalka xaaskaaga uu toosan yahay oo wax ceeb ah laga hayn oo wax talaabo qaldan ay hor u sameyn hadaba ugu fikir sidoo kale gabadhan inay walaasha tahay sidoo kale walaalka Soomaaliyeed ee bari uu guursan doono oo mustaqbalkeeda sida adigu u rabto waasna u rabo sidaas awgeed waxa waajib ah in ay mas'uuliyad naga wada saarnaato gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay dunida caladeeda ka joogan annaga ay mas'uul naga saarnaato because annaga Soomaali ah annaga naga dhasheen wadan walba wuxuu ku faaraa gabdhihiisa dumarkooda
halka anaga dumarkeen aan xumaan iyo waxyaalo la mid ah iyo inaan liidno iyo tiimaanta horbar samayso inaan hoos u dhigno sharaftooda aan ilaalin waxyaabaha noocaas ah inaan horta ka dhamaano bataatanba aan isku dayno waxa jiro qofka maanta waxa arkaysaa qof dumara oo maanta wax wado talent ha ahaato barnaamij ha ahaado isla markii ma fiirinayna gabadhan ma dhageysanayno waxay soo wado ma ogin aqoonta ay leedahay military miya saynis yahan miya maxay wadaa ma dalka dhan wax u tari doonta ma aan hubsanayno isla markii committee-ga faraha waa ka falana wixii gacanta soo qabato la iska qoraya afku wuxuu soo qabtaa la iska qoraya yunasan taas inaad qorti laga maran dhageyso sug hubso qofku maxay wadaa dhageyso ma fahamta laakiin ma ahan inaad ku hor degdegto marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed meel ay joogtaan qaasatan waxaan la hadlayaa groupka isku xuleystay inay gabar walaasheena mustaqbalkeeda baabiyaan aruuriyaan wadaan xumaanteeda fadlan iskaga baxa hawlaha noocaas ah adbaani salaamaya meel baa dunida tacliinta ka joogtiin intaan ku kulmayna muuqaalkan iyo muuqaalka xiga waxaan leenahay السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.